hogaamiyaasha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Itoobiya oo ku jira xabsiga ayaa diiday inay cunaan cuntada, iyagoo ka deeriyay waxay ku tilmaameen xaalad liidata oo ka jirta xabsiga dhexdiisa. Xubnaha guddida fulinta ee xisbiga oromada OLF oo ay ka mid yihiin Michael Boran, Kenesa Ayana, iyo afhayeenkooda Beit Argas ayaa ka mid ah dadka ka soomay cuntada, sida uu xisbigu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Warku waxa uu intaasi ku daray in madaxda qaarkood si liidata loogu adeego, kuwa kalena laga baxayray cuntada, biyaha, iyo baahiyaha kale ee bini'aadantinimo. Xaaladooda caafimaadna ay sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambaysa, qoysaskooduna aanay awoodin inay booqdaan. Maamulka xabsiga ayaan weli ka jawaabin eedeymahan uga yimid xisbiga OLF. Inta badan madaxda sare ee OLF ayaa xabsiga ku jira in ka badan 2 sano kadib markii lagu eedeeyay hurin colaadeed iyo wax lagu tilmaamay argagixisanimo. Qaar ka mid ah dadka oo hore maxkamaddu u amartay in la sii daayo ayaa weli xidhan. Xukuumadda Abi Axmed waxay xabsiga ka sii deysay hogaamiyaasha mucaaradka ee xisbiyada kale si ay ugu gogol xaadho soo jeedinta wadatashi qaran. OLF waxay sheegtay in aan lagu casuumin ka qaybgalka wadahadalladan, isla markaana ay dalbanaysay in la sii daayo hogaamiyaasheeda si ay uga qaybgalaan wadahadallada. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.